السلام عليكم لمانتين كسو دوادا برشاد افكو هويو اي سوماليغا مانتا وحان يسكو دينا اني نقاضنو دقيقة دا كميدا وقتيقينا اني نقلينو سي اينو اوبرانو ميت كميدا لبنكا اما ساسكا اف سوماليغا افكستا وحو عادي كوية هاي او مقرانا يساي كوني سيني هاي جدارك افكو وحو كوني سيني هاي بادنكا حرفو كوني سيني هاي حرفها سا يسو تاكتاكا حرفها سا دبديت سمية daaqada sameeyay albaabka sameeyay gidaarka sameeyay siliiga iyo dabaqa waxa sameeyay magaranaysay labanka uu ku dhisan yahay afkeena soomaaligu wuxuu ka kooban yahay 22 xaraf oo meela iyo 4 xaraf oo meela 22 ka xaraf waa inta halkan ku taala maanta waxa loo yaqaan shibanayaal baa loo yaqaan shibanayaal raalika ahada hadii aanan ciwaan u sameeyin si ciwaanku wuxuu noqonayaa حرفها اف صوماليغا واي هي ما الفابيتكا اف صوماليغا شيبانياشو سيدا كان موقتا اريغا لفتركيسا شيباني وا وح امسن وحرفها امسن اي ان دوق لهين اي ان اسكو دواق ييلانين حدي ان لغو لارين اون لغو دارين شقلدا سؤال با مركا اد لي سويديا او اه وا اميسا حرفها اف صوماليغا وا اميسا waxa laga yaabaa inay ku qabsato oo meel laga weydiyo meel kadiisa ama tartan ay laga weydiyo laga yaabaa xarfaha af Soomaaligu waa 26 wa 22 shibane iyo 6 shaqal baa loo yaqaan way iyo 4 shaqal baan ka wadaa 22 ka shibane waa ba ba arabigu wuxuu ka bilaaban jiray alif aan magaranaysaa ay ingiriiskuna abu wuxuu ka bilaaban jiray a Soomaaligu ba buu ka bilaabmaya baabu ka bilaabmaya en baadaas waxay isku eegiyeen dhawaaq marka lagu dhawaaqayo waxay isku eegiyeen baada carabiga isku eegiyeen b da ingiriisiga isku meek ingiriisigu waa b laakiin baada carabiga isku eegiyeen markan inaan tul carareen xaraf kasta waxaan isku dayaynaa inaan sheegno xaraf kasta wuxuu kaga duwan yahay labada af ee kale badanka ka Soomaali ahayn ka Soomaali ahaan aanu aadka u adeegsano xarafka ku xiga waa ta ta taada leftirkeed waxay ka timi carabiga wa arabiga ay la dhawaaq tahay ta arabiga ay la dhawaaq tahay waxaad arki doontaa in marar badan lagu yiraahdo af Soomaaligu wuxuu aad ugu eegayay arabiga ama ereyada aynu adeegsanaa waxay badankoodu ka yimaadaan arabiga inuu afkani afka uu eegayay waxa lagu gartaa alfabeetkiisa ama xarfihiisa sida ay afka ugu eegihiin sababta loo oran waayay afkeenu af Faransiis buu eegay wax kala maaha alfabeetka Faransiiska iyo alfabeetka Soomaaliga inta iska shabahdaa yar sababta marka uu carabiga afkeenu ugu eegayay waxa weeyaan xarfihiisa uu eeg marka horeba carabiga waayahay kani waa taabaynu nidi kana waa cha baa loo akhriyaa carabi jiim buu noqonayaa laakiin waa cha marka uu af Soomaaliga yahay kani waa ha da leftirkeedu carabiga ay ka leedahay oo waa ha een haad waxay ka mid tahay ereyada waxay ka mid tahay xarfaha aan af Ingiriisiga dhawaaqiisa ku jirin aniga magacayga imika yahya leedahay ninka ingiriiska markuu yahya ku dhawaaq isleeyahay xaqda haabu u bedelanaya yahya ibu oranaya xaqdu marka kuma jirto alfabeetka ama xuruufta af ingiriisiga sababtaas uu ninka ingiriis marka ugu bedelanaya xaraf kale oo ku jira garanaysa alfabeetkiisa kani waa kha khaada leftirkeed waxay u eegtahay hee carabiga ay u eegtahay haddaba xarafkani wuxuu ka kooban yahay laba wuxuu ka kooban yahay xaraf oo waa wuxuu ka kooban yahay is loo akhriyo ka iyo ha buu ka kooban yahay laakiin marka la isu geeyo ayuu kha noqonayaa markii taariikhdii la qorayay af Soomaaliga waxa la doortay fartan laatiinka ah baa la doortay marka waxay ka mid ahayd xarafkaas wuxuu ka mid ahaa xarfihii gadaal lagaga daray markii dambe ee ninkii fartan laatiinka af Soomaaliga dejiyay markii dambe lagu kabay buu ka mid ahaa khaadu samayskeedu baan ka wadaa laakiin xarfuhu way ku jireen markii uu sameeyay tani waa da af Ingiriisiga waxa ay eegtay d laakiin way ka duwantay Ingiriisiga waa d kani laakiin waa da baa loo akhriya carabka iyo dhan xaraga la isku ma qabanayo waa la isku qabanaya waa da ta kalena waa carabka iyo waxa ka soo baxaysa waa dha waa carabka duuban iyo dhan xaraga oo dusha saraaba isku qabanaysa da iyo dha bay kala yihiin marka waa yahay tani waa ra Ingiriisigu uu kale r baa loo oranaya carabiguna waa kale yahay tani waa sa carabiga siin baa loo oranayaa markuu keligii taagan yahay ingiriisigana s baa loo oranayaa innaga laakiin waa sa weeyaan tani waa sha
شاء وحن كشف بهنا موجة أجن هاي عربية عربنا شيء بولي يعني ما كاتني وشاء حرفان يحكم بدين حرف كنوع حكم ذي حرفه عن إنجليزي كتشرين تني وراء رأويا حرف كاسي وحكم بدي هاي حرفها أفصامالي قوم كتشرة لكن عن كتشرين عربية يا إنجليزي كمدنا كمتشرو لا مركا وحرف أجار بدنك أفصامالي قاد قاروي هاي لا حرف كني وعاء عويا إنجليزي كسيبو نغنايا سماها لكن عربية عين بون نغنايا لكن إما كا عبا لغنايا ع wuxu ka soo baxaa halka hilib daqlaha agtiisu ka soo baxaa xarafkaasi kani waa ga ga weeyaan ga ingiriisiga uu weeyo waa ji laakiin ma aha waa ga arabiga leftirkiisa jiim ka loo ekeysiya marka luqada islaangeeda lagu hadlayo ma luqada aan rasmi ahayn marka lagu hadlayo arabiga masaarido kale jiim ka ga bay waxrida en xarafkani waa fa ingiriisiga f buu noqonayaa laakiin arabiga waa fa wuxuu u eegayay arabiga qa ق عربي هو إيجي لكن إنجليزي هو كيو نغنى يا عربي كم كاو سومالي كم كاو ق ق عربي نقاف كاو دجما أو ددو ك كاف باو ددو عربي لكن إنجليزي كيو نغنى يا على كل صدق هذا حرف ق اسكو مكان أما اسكو ميل بكسو بحياة لام أي الله آخر يا مركان سوغان تقولي هيك سوغان تقول لام بانو آخرنا كباي قاسي لام بو كسر دابان نحنا لكن مك حرف كان إسكي لو آخرية يو لا برونيا لا لا حرف كاني وما ما وبشمه كسب حا بشمه حرف كنا ونا نا كسب حا عرب ك يدن حرجة حرف كاني وو و ويان بشمه كسب حا بشمه ولكن فكاج له ما أضف فكاج ما لها مركب بشمه وكسب حا حرف كاني وها ها ويان عربي نقوله إنجليزي نقوله حرف كنا ويا وقدم بيا سوماليا وكوب يلا بعدين حرف حرفها قار سوماليا خاصيه حرفها قار إنجليزي جاي عربي كوي كشبهان أفكر كلنا يدين كايجا يقعنا حتى تركي تهاي يا حتى فرنسي تهاي يا حتى إسبانيش تهاي بقى يدين كايجا ورمي تونا هل كايز كشبهان كوب يلا بعدين كهالشكل الله قط راي أفر أ e i o u a e i o u wa shan raliga hadaan afar dhowr jeer idi wa shan shanta iyo 22 kaas la isku daray aya 26 la isku yiraahda wa shaqaladii waa kuwa dhawaaqa u sameeyay kuwani waa kuwa dhawaaqa u sameeyay wa a e i o u salaahan cha ma dhawaaqi kareysid ilaa a ku darto ama e ama i ama o illa aad ku darto noqon mayso waayahay halka aan saxo halka leftirkeeda waa shan waa shan shaqal ayaa lagu daraya shan shaqal ayaa lagu daraya koob iyo 20 shibani waa 26 ka xarfahan markaas deen hore u sheegney ma dhawaaq ma yeeshaan ilaa shaqalada lagu daro qoliyahayga gabayda koob iyo 20 ka xaraf waxa nooga muhiimsan shan ta xaraf ee dhawaaqa sameeynaa waa kuwaasa noo sheega inuu god yahay godka uu yahay iyo magaranaysa ayay jiibta uu qaadanayo shaqalada noo sheega marka shaqaladu qayb weyn bay ka qaataan af ingiriisigana consonants iyo vowels baa loo dhanaya aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa inoo diriskan diris la mid ah hadii baa wadaleydmo